أن دجال كيف فقشت كم أقنع ما أنت وحن كهول جلي دهنا فرمها الدجال كا ولبا شيء دهرا ينك وحن لدي من دهنا ورال كي جهبر شعلة ورال كي جهبر يونس ورال كي جسمران ورال كي جعرب ورال لدي إذا كله إيرير سمالن وان كو أقدي من دهنا إرجده لح دحادين تا خلافات كا إبلها بري جبرعه وحن دهنا يا إن أنا عدينه إنه قوانك سأها مد دستور تبينا وادي دي قوانك واد كسور تستي هدي قوانك هنا لودك تاي قوايو وإحنا لقى سوق هذا قوايو لي لحظة قوانك أي بيش برجع برعصور صارتي وا قوان سمال لان كل اسم سول لونه هجاجيو أو كين وحنا لقى سوق هذا قوايو حي لسان قدومي أو سياسات كك محمود حاشي محمود حاشي أو هدي آت كهي لسي قد دي دوانجلينتا قد دي كوميشن كدور شوينكا محكمة دي قرنكا تقريتا دي مدعوينها او آدو هيلسي او ضياشا دا انقو حانو هيلين دونا واحا نقو مقالا وليبا انا اقنا حسطو دانا قارالي او دالكا ليق ميراتو كو اهي دبدا كرية حيسارين دان كو بدبادين ايا حوغا قدهين هي وا انكا ولان قدوميها او روسيا سادات كو اقال روضا عبد موسى وكل ورباهينيات كو قبطي مقالا دار قيسا يا كادا شي قوان كيدا كو آدن موقف كاي دوان سو سارين اضياشا باشا بارغا برعو وحانا يقاد عدي قوان كاي سو سارين دنكا كالي قدومية روضا يدو هذا الكيدا سيواتا وحا يكاد شاي وحا ييلي دونان هادي لو دك تايقو ايو ديد مدى اي ديدين قوان كاي سو سارين قدد اضياشا هي انا قو كو هاد ليا مقع ايقا مقع قدومية ورسيا سيدات كو قال مقع هو قان كساري ورركا مقع قدد فلنك ورسيا سيدات كو قال مقع قلاها دحي ورسيا سيدات كو قال xubnaha taageerayaasha dibadda iyo dalka ee ogaal ee waxaan jecelay inaannu maanta halkan ka soo saarno go'aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray go'aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada waxaan markii koobaad doonayaa inaan halkan ka cadeyno anigoo ku hadlaya afka ogaal inaanu guud ahaanba garab taaganahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo matalayna cududda dihiin u taagan difaaca dalka anagoo la dareena shacabka yaga iyo ciidamadayada waxa kale oo aan doonayaa inaan bulshada reer Soomaaliland u horeysiyo in aanu dhawaan ur siyaasadeedka uga aaliyo xubnihiisu dhamaan baa ka hawlgali doonaan farmaha hore ee dagaalka waxa aan doonayaa inaan halkan ka baahiyo sababta keentay inaannu qaadacno go'aankan ay soo jeediyeen ergada dhexdhexaadinta khilaafaadka ee beelaha bariga burco waxa aan doonayaa inaannu cadeyno inuu go'aanka si ahaa mid dastuur jabina oo dhammaanba ka hor imanaya xeerarka iyo dastuurka qaranka ee kala xadeynaya nidaamka doorashada iyo habsami socodka dimuqraadiyadda dalka waxa ay tani hormood u noqonaysa jajabka bulshadeena iyo xagaldaacida mustaqbalka fog ee ummada waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego arrin kale annaga oo ixtiraamayna soo jeedintii odayaasha iyo ergadii waxa se gabi ahaanba go'aankaasi dadafeynayay ganafkana ku dhufanayay wax wada lahaanshaha beelaha reer Soomaaliland oo u dhaxaad u yahay dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurka waxa heshiis isku mid ah ku dejistay ugu codeeyay ugu dhaxeeya aaminay u dhaxyaala dhamaanba beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankaasi wuxuu dhaqan gal noqon lahaa dastuurka dalkana lagu jabin lahaa marka ay si guud oo wada jira u saxeexaan gabi ahaanba beelaha Soomaaliland dega markaas ayay heshiis dhaba ku wada qaadan lahayn inay dastuurkii dalka ee ay dhisteen iyaga ay wax ka bedelaan si heshiis ay mid ku yihiin waxaanu dacwad u qori doonaa maxkamadda dastuuriga ee dalka haday maxkamadda dastuuriga ee dalka buuga ay ku abuuran tahay dastuurka dalka ee ay ku taagantay dibadda ka u saarayso markaas ayaynu wada hadlaynaa laakiin wali dalku wuxuu leeyahay marja loo noqdo oo ah garsoornimo cidna kaga daba dhufan karin rooda waxaad ganafka ku dhufatay go'aanka ay soo saareen guddida beesha bariga burco ee badi reer Soomaaliland la qaateen sida aynu wada ogsoonahay
ورا أقبلي دستور كوا دستور كي قرن كوا قرن كي أدوغنا روضة أوركا وأوركي دستور با تشره أياد أنت بدن كوان دعوتي دستور كاسي يبا أجان وحي أجان سيدي أمد السومالي لان لسوسو دوين لها بقاتين أدوغم حتى كدي دنتاي horta de urada aqbalay baan ku sheegay walaal 10 urur siyaasadeed baan u hayn 10 ka urur siyaasadeed laba urur siyaasadeed hoggaamiyayaashii iyo nimankii hanka lahaa ee abuuritaanka iyo hanka keenay ku meeshka baxay labada urur horta de waad ogtahay oo iyagu meeshay ka baxeero dadkeenuna guriyo bililiqaa ma gelayaan waligood waxa soo haray 8 urur 4 urur oo kamidi waxay ku gowracan yihiin go'aanka beeli riday beelna loo riday ay 4 urur kamidi ku gowracayeen afar urro kale oo kamid nahayna waxaanu matelinaa wax wada lahaanshii Soomaaliland iyo inaan midnimadayada iyo umadnimadayada oo dastuurku dhigayo meesha laga saarin walaal horta anigu waxaan u taaganahay midnimada iyo wada jirka umadeeda waxaan u maleynayaa cid reer Soomaaliland oo iga muwaadinsanaynaan jirin markii aanu aasaasaynay ogaal tabasho siyaasi ah iyo dadka ayaga oo kala qaybsan ayaa dalka ka jiray waxaan u gurmanay sidii aanu godkan siyaasiga dadkayagu ku ciireen looga rari lahaa waxay ahayd dareen tabasho aanu qabno waxaan aaminsanahay inaanay cidina iga muwaadinsanayn wax kasta oo dadkayga reer Soomaaliland looga tanaasulayo iyo wax kasta oo dadkayga reer Soomaaliland lagu garab istaagayo waan ku garab istaagayna waxaanan ballan qaadayaa in aan farmaha dagaalka ka hadaan dagaalkii faqishta ka maqnaa maanta waxaan ka hawlgeli doonaa farmaha dagaalka waliba jiid horeyn ka waxaan la dhiman doonaa walaalkayga habar jeclo walaalkayga habar yoonis walaalkayga samaroon walaalkayga arab walaaladayda kale ee reer Soomaaliland waan ku aqdhiman doonaa taas ayaa cadeynaysa inaan dadkayga dhiiga u shubayo midnimadooda iyo dawladnimadooda jecelay laakiin dastuurka dalku waa mustaqbalkayga ummadad waxaa nagu maqaala waliba inay ganacsato dana gaar leh oo dalka dhiig miirato ku ahay dabada ka riixaysa arintan kuwa badbaadinaya ee xoogaga dihinahi waa anaka walaal waa diidi go'aankii waad ka soo horjeestay haddii go'aankiina loo dhigtaagi waayo waxna laga soo qaadi waayo la yiraahdo go'aanka ay beesha bariga burca soo saartay waa go'aan Soomaaliland ku dhismiso loona hagaagayo oo kiin waxba laga soo qaadi waayo maxay yeelaysaan horta walaal waxaan jecelahay inaan halkan horta laga soo qaadi waayo ma noqonayso dalka dad maxkamaddii dastuuriga qaranka ayaa dad taagan fariin baan halkan doonayaa inaan nin odaya oo gudoomiyasha ururada kamid horta inaan fariin halkan u mariyo waxa leeyahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi محمود حاشيو هدي آت كهي لسي قد دي دوان جلنتا قد دي كوميشن كدور شوينكا محاكمة دي قرنكا دي غري تدي مدحوينها او آدو هي لسي وضيا شادا امنا وحانو هي لندونا هاي دها دستوري اه اي دالكا يو قرن نمادا يدا يو امد نمادا يدا يو يسكو هاي انتا يدا او كتر تيما يو قضبادا دستوري aanu cuskanayno qaar baan qodobada dastuuriga doorashada ku qatmo qaar baan la taaban karin ba intaa kaga baxaya Xamed Cali Cabdi Horeal TV Hargeysa.